maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkeenna kan nabadaynta ah oo nabadgelyada ah oo aan maanta loo kala maqnayn oo runtii aynu halka isugu nimi. Waxaan kaloo faraxsanahay qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay oo ay isimadii iyo ka soo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khuseysay ay shuruud la'aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurti iyo dumar hadday tahay intaba waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan markay idiin sheegayaa wixii waqti weeye waa la daalay. Runtii Jimcihii salaadiina waa ina haysaa. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrka qodob, afarta qodob oo ugu horreeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B. Xabad joojintu maaha goobta yar ee lagu dagaalamayo. Waxaan idiin sheegayaa meesha waxaan aad iyo aad runtii waan xustay aad ugu mahadcelinaya wiilal yaryar oo dhowr oo bahalahan sitay oo maalintii wax in lasoo noqonayo moodan shaar iyo surwaal bay siteen. Afar habeen iyo sideed caana maal bay halkaa joogeen iyagoo shaar iyo surwaal siteen. Meeshu waa dhaxan miilan. Hadda meesha khasaaraha intaa leegi inaga gaadhayna habeenkiina waa dhaxan qabow. Wiilashii raacay iyo ciidankii runtii iyana saasoo kale iyagoo tuuta qorista saa u taagnaa oo waanu ku gaadno waxay malaamoodiin in lasoo noqonayo iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo mas-uuliyiintii baan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaya. Intaa haddaan ka gudbo nabadayntaas, xabad joojintaasi waxay leedahay meesha qura maaha xabad joojin rasmi ah oo millad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay oo saxiix leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo wixii tafaasiil ha dhowbaanu qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno aan idiin sheegno aad doonno inaad nala qaataan intii aad nala qaateen maynt qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay ugu yaraan qolaba shan caaqil oo ay ka go'do inay saxiixdo saddexda isimna ay dusha ka saxiixaan oo endorse garayaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo islaan ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa haddii alla yidhi haddii wax ka soo noqdaan. Meesha qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta Garowe, waxaa ku jirta dariiqan aynu marayno, dariiqan aynu taagannahay ku jirta oo lagu nabadgeliyo tuulooyinkan iyo dariiqan. Waxaa ku jirta kaa mudug aada, waxaa ku jirta meel walba oo aynu dadkeena waa la guuray oo waxaa jira meelo badan baa loo hayaamay. Geela la qaxiyay baa lay sheegayay. Meel walba nabadgelyadu iyo xabad joojintu way ku jirtaa, way khusaysaa. Heshiiska aynu maanta halkaa ka waxayna waxay khusaysaa sanaag reera joogay baa dhib laga sheegay, kuwo kale oo meel kale jooga dhib laga sheegay. Marka kuma koobna un meeshaa yar, waxay camimaysaa in allaale intii deegaankan uu gaadho.
heshiiska isaga iyo xabad joojintaas laba kala qaad ciidamada oo aynu kala qaadno ciidamada waynu kala qaadno way isla qaadanay fulinteedii baa inaan sheego layga doonayaa waxaanu kala qaadaynaa ciidamada laga bilaabo hadda markaynu meesha ka dareerro ciidamadii waynu kala qaadaynaa waxaynu ugu dambeyn jeegaraynaynaa meelihii loogu talagalay in la geeyey berri 12-ka waa inay meelihii loogu talagalay joogaan 12-kii badhka ugu dambeyn kowda ciidamadii maxay tahay dowladdu waa inay meelihii joogaan shananadii waa kuwan yaasin waa maqlayaa haddii alla yidhi caawa insha allah waxna dhici maayaan ballamaynu qaadnay caawa taa aada qaadeen oo aynu wada qaadnay baynu ku seexanaynaa waayo meel la in wax ka yimaadaan filim maydho laakiin caawa inooma diyaarsanaa way caraabayaan ciidamadu sida lay sheegay reboortka lagu siiyey wixii u aad garanaysaan ciidan guurayo oo maxay tahay ama diyaargarowgiisa inkastoo uu saddex beri dhowr beri hadda diyaargaroobayay dhowr beri diyaargaroobayay waxyaaba yareen inuu galabta caraabana waa rajaynaynaa oo gaadho meeshii laakiin waxaan rabnaa inaanay ciidamadii isuguba tegin meesha oo isu banneeyaan ciidamadaasina sidaas weeye meelihii loogu talagalay waa kolley dee guddi farsamaa jirisa waa meesha la yidhaaho waa boocame iyo birta dheer boocame iyo birta dheer bay kala tegi doonaan haddii alla yidhi wixii ka dambeeyay halkan waxaynu isugu nimi ballamahaas inaynu kala qaadanno qabuulka aanu ka helno maxay ahaytay isimada iyo waxgaradka wixii wada hadala iyo wixii arrintaa hadhow laga odhanayo dowladda iyo tolkay u taallaa waxaa soo gurmaday oo dhan bay u taallaa iyo dowladda dabcan cid baa loo qaybin doonaa oo ka garnaqi doonta oo insha allahna yaa waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato sidaa hawsha yar ay inoogu dhammaatay runtii hadal badan saaxiibadii iga horreeyay baa wixii la odhan lahaaba yidhi anigu timetablekii inaan sameeyo aynu halkan ku heshiinay 4 qodob ganaaxa waxa raacaya oo weliba maxay tahay ganaaxa 200 oo halaad waa la iska bixiyaa oo yartahay 200 anu ma yeeleen laakiin waa odayaal iyo waxba maxay tahay ku heshiiyey waxa dheer ganaaxa waxa dheer waxa xarig baa dheer waayo dadba geel waa iska hawl yar yahay waana batay hadda labadan reer ee hadda sharba waa ku bato waa arkay dadka way ka geela badan yihiin sidii islaan ciise waxaynu u dhaqmi doonaa insha allah waana gaadhi doonaa sida etoobiyaanka inaan u dhaqanno gaadhiga lagu aadayo shidaalka in la weydiiyo qoladaa la xisaabiyo oo la xisaabiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkaasi guul buu inoogu dhammaa.